maanta ay taariikhdu tahay 8da bisha 8aad 2024 inaan gabi ahaanba ka tagay xilka isaga ah waxaan soo sheegi doonaa gadaalka soo sheegi doonaa insha Allah ta'ala maalmaha soo socda Xiliban Cabdirashiid Nuur waxay soo kamid ah golaha deegaanka ee degmada Berbere isla markaana ka soo baxay xisbiga talada haye kulmiye oo maanta qaar kamid ah warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ku dhawaaqay inuu xilki iyo xubinnimada xisbiga kulmiye iska casilay Libanka oo faahfaahin ka bixinaya sababaha uu isaga casilay xisbiga kulmiye ayaa waxa uu yidhi magacaygu waa Cabdirashiid Nuur Cais isla markaana mudane golaha deegaanka degmada Berbere waxaan maanta halkan ka cadeynayaa inaan ka tagay gabi ahaanba xubinnimadii xilki golaha dhexe iyo guud ahaanba xindaabkii xisbiga kulmiye in muddo dheer soo dhisiyay isla markaana aan ka soo tirsanaa ilaa 2019kiina aan soo dhisiyay xisbiga oon soo hareer taagnaa oon soo garab taagnaa maanta waxaan halkan ku go'aansaday maanta ay taariikhdu tahay 8da bisha 8aad 2024 inaan gabi ahaanba ka tagay xilka isaga ah waxaanan soo sheegi doonaa gadaalka soo sheegi doonaa insha Allah ta'ala maalmaha soo socda halkan u diga rogtay ee nagu sii hantagay deegaanka iyo kan istaansigii soo doortay ee aan u sheegi doono insha Allah ta'ala halka sahanka dheer ee muddada ku jiray aan ugu soo sahantay waxa laga yaabaa inaad isweydiisaan waxyaabahan uga tagay xisbigii weynaa ee kulmiye in muddada ka soo tirsanaa waxaan xisbigaasi uga tagay markii uu dayacay dadkii deegaanka laga soo doortay markii ay biyo-la'aan noqdeen dadkii konstituensigii laga soo doortay haddii tii ka tahay degmooyinkii waaweynaa ee ka tirsanaa degmada Berbere iyo gobolka bariga gobolka Marwada Jeex sida degmada Laasgeel iyo degmada Madheera oo ay dadku biyo la'aan la nool yihiin isla markaana aan harana loo qorin harana aan loo qodin aan wax kale oo ay ku hayaan xisbiga kulmiyeena aan jirin gabi ahaanba markaan arrimaha noocaas arkay dayacnaanta dadka degmada Berbere ay soo doortay hadday tahay deegaanada kale iyo haddii degmada Berbere dhexdeeda tahayba baahiyaha yaalla hadday leer tahay hadday basic needs-ka tahay hadday biyaha tahay hadday tahay dhammaan arrimaha bulshada oo dayacnaan weyn ay ku timi waqtigii uu xisbiga kulmiye talada hayay 7 sanadooda maanta ayaan go'aansaday inaan ka tago in hadduu qambool iyo sarcado quule iyo jeerin ilay geed quwaaxiyo uma baxaan qariya Saytuun 7.5 megawatt solar ah oo imaaraadku siiyay dadka reer Berbere shacabka reer Berbere ugu deeqay waxa kale oo AU-du ay ugu beeqday 2.5 megawatt 10 megawattkaas oo solar ah haysataa laakiin maxaa ka maqan waxa ka maqan kaydkii waxa la yiraahdo storage oo bateriyadii ah haddii bateriyada loo keeno 10 Berbere shidi lahayd madaxweynaha marar badan baa lagala hadlay oo lagu soo celceliyay xukuumadda iyo xisbiga kulmiye ka gaabiyay madaxweynaha marar badan loo sheegay la yiri magaaladii waa bilaalayd dan yarta dadka masaakiinta ah ee maanta Berbere jooga ee aan dartood ugu tagay xisbigan waxay la nool yihiin xaalad adag duruuf adag bay ku nool yihiin waa xilligii xagaaga marawaxad ma helaan dadka ku nool magaalo cad iyo wadajir ma helaan marawaxad ma helaan layd dadka kale ee layrka soo joogta oo isticmaalaana biil aad u farabadan baa lagu soo dallacaa oo aanay awoodayno inay tahlaynin waxaanu ku wadnay layrka Berbere markii solar taa la bixiyey in storage bateriyada la keeno world bank in badan buu ku taamayay inuu keeno hase yeeshee waxaas fara dhexdood bay ka dhacayeen marka arrinta haddii storage-ka iyo bateriyada la keen lahaa layr jaban oo 0.5 gaaraya aynu ku wadnay degmada Berbere laakiin waa laga dhagaadayga arrimaha iyo arrimaha kale ee duruufaha ah ee ay Berbere la nooshayado meel xeeba ah layrkuna uu yahay wax kamida daruuriga oo mar walba loo baahan yahay Cabdiraxmaan Maxamuud Haybe Televishinka CBA TV Hargeysa Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121